رئيس الوزراء الصومالي نور حسن حسين ورعد يقار كمذا قليه سوى سيردا أيام ما أنت يكسر دقيقة يردها عاصمة الصومالية مقدشو يدور رئيس الوزراء وصحافة كلها اللي قرون كديارتها هذا عد انترناشنال ايربورت او وفد كان او غاري 22 حبنود او كجرو رئيس الوزراء الصومالي ايا سيري وين لوغ سو دويي غرونكا دياردها هلكاس او اي كوسغناين اسراكيشا عيدمدا اميسوم كو ايثيوبيا اي وليبا اسراكيشا عيدمدا دولدا كوميل غاركا اي صوماليا صعب يا سوحن او اي وهلسو موسيكا عيدمدا بامبيدا ايا سو وين اسكو قبسدين markii ay soo cagadhigtay diyaaradii waday wafdiga uu hoggaaminayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Nuur Cade ra'iisul wasaare Nuur Cade waxa uu salaanka ka qaatay saraakiisha ciidamada Soomaaliya kuwa nabad ilaalinta Amisom iyo kuwa Ethiopia iyadoo mid loo baray saraakiisha waxana uu si weyn uga mahadceliyay ra'iisul wasaaruhu sida kalsoonida leh ee lagu soo dhaweeyay garoonka magaalada Muqdisho intaas kadib waxa uu gudbay hoolka madaxda sare ee ku yaala garoonka bartamihiisa halkaas oo saxaafada uu kula hadlay marka horeba xukuumadda xarunteedu waxay ahayd magaalada Muqdisho ee sababta baydhabo loo tagay waxay ahayd baarlamaanka xaruntiisa ayaa baydhabo xukuumadda dowlad markii la dhisay waxay u baahan tahay in la geeyo baarlamaanka oo yani la ansixiyo dhismaheeda marka Prime Ministerka oo aniga markii la magacaabay dabcan waxa loo baahday in baarlamaanka ansixiyo waa la geeyo baarlamaanka baarlamaanka markuu asxiyeeyay xukuumadii ilaa laga soo laga dhiso kulan dowladeed ayaa la joogay markii xukuumadda la dhisay ee waxa loo geeyay baarlamaanka ayay barnaamijkeedii waa la asxiyeeyay kadib waxaa wariyay sidii loo fariistay waxaana isku waafaqeen isku raaceen in sidii maqsaa badan xaruntii Muqdisho la yimaado markii sidaas daraadeed ayaa waxa uu soo degdegay waxaana على المعلومات يعني إن مدة كهول جلسة حرمتي مدرسة. waxaa uu si aad ah ugu dheeraaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya doorka saxaafada Soomaaliya ay ku leedahay waddanka isagoo amaan iyo bogaadin u diray guud ahaan baahda saxaafada madaxa banaann waxaana uu uga tacsiyay dhibaatooyinka adag ee haatan ay uga shaqeynayaan dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho isagoo carabka ku adkeeyay in arintaasi ay wax ka qaban doonaan ra'iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cade ayaa muujiyay sida uu kalsoon yahay in dib u heshiisiin dab ah laga hirgeliyo waddanka oo dhan waxaana uu sheegay mar uu dib u heshiisintaasi ka hadlayay كل واحد ولا كبل اللي بيرجع كهل وعن رجلنا ذلك من الجرسينة حالتها حالت احتساب سياسي ذلك أفرنت عن قف كستر أولية هل عد لغلق بدبوه نظام حتى نقطع الله فرد الدفاير حفر الدفاير شل لغلق بدبوه سومالي السنان قف والبرق أولية هل عد قف كي خان جاره وشرعه si kastaba ha ahaatee waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya in golihiisa wasiirada ay ku shaqeyn doonaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho isagoo intaas ku daray inay u koor galayaan xaaladda magaalada iyo dhibaatooyinka haysta dadkii shacabka ahaa ee ka cararay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho wafdigan ayaa loo gudbiyay xarunta madaxtooyada fiila Soomaaliya waxaana galbiyay gaadiidka gaashaaman ee ciidamada nabad ilaalinta Amisom iyo ciidamada saraakiisha dawladda ku meel gaarka ah waxa markii ugu horeysay tan iyo markii la doortay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cade oo safar ku yimaado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho Maxamed Maxamuud Adwa Radio Garoowe magaalada Muqdisho